anigaan aan iila hadlaayo afar bil ka hor degmada yaakshid waxaa la dhahaa darjiinka tii aad soo dhaafto dhiiggaada noo bannaan. Halkan waxaa ka cabanaynaa wiil walaalkay oo la soo xiray oo xaaskiisa saakay subaxnimadii gurigiisa laga soo watay markii saacadda ahayd shantii subaxnimo. Ilaa haddana aan war aana ka haynin. Noolagu xaqiijiyey godka Jilco ayuu ku jiraa. Waxa soo xirtayna waa laba nin oo shaqsi ah, dowlad mayna soo xanin. Waxaa soo xirtay Aweys Maxamed Cumar oo xildhibaanka hadda xoog ku qabsada beesha, iyo waxaa soo xirtay ugaas isku sheeg Cali Maxamed Jiin. Rag kale waa la socdaan. Marka taliyaha waxaa ka codsanaynaa si ammaan ah yah dowladda xushmad leh ka codsanaynaa wiilkan inay noo soo daayaan walaalaheen. Insha allahu tacaala dowladdana waa u mahad celinaynaa insha allah. Ciidanka soo xira waa nabad sugidda, waa rag loo soo dirsaday. Anigaan aan iila hadlaayo afar bil ka hor degmada Yaakshid waxaa la dhahaa darjiinka tii aad soo dhaafto dhiiggaada noo bannaan. Taliyaha degmada Yaakshid maamulaya waqtigaas dhiiggaada noo bannaan u dhahay Yaakshid, hadaa lugtaada soo gelisid. Haa, wiil ila dhashtane muddo 9 bilood buu hadda xiran yahay. Hooyadiisa looma sheegin, aabihiisa looma sheegin. 8 sano lagu xukumaan lahay bituuni sharcina shareecada Islaamka meel ay qabto ma jirto. Ninka ahalkiisa in la waco shareecada Islaamka la soo hortaago wiilkaada waa la xukumay. Sharcigaas sharciyaasi qaladkaasaa lagu haystaa laho shareecada Islaamkana saasay qabtaa. Marka dowladda Islaamka waxaa ka codsanaynaa cadaalad ina noo soo waafajiso insha allahu tacaala. Ani Cabdulaahi Abukar xaaskiisa ahay, owlaadaana u dhalay baadiraa lagu haystaa xaqda. Anin Cabdulaahi Abukar anagu qabaa ilmahan anaa dhalay. Ninkayga waaye saaka 5 saacaa la soo qabtay, wax lagu soo qabtay oo ogonaa ma lahan. Marka dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo samayso. Umushaas ahay, 2 beryan dhalanahay, waxaan meeshaas u taaganahay ilmahaas aabood in loo soo daaya si cadaalade. Ma la ii sheegin wax ila soo socodsiiyana ma arkin. Saaka 2 saac ay ugu dambeysay. Waxaan baaqaa u dirayaa inay ii soo daayaan ninkayga oo xaqdarada lagu haysto oo dulmiga lagu haysto. Wax ku haystana aana garanaynin. 2 berina waa dhalana. Dhibaatana haysato yaa muslimna. Aniga shaqadeydii waa laga kansalay. Subcaad meesha kitaabada aan jooga, kitaabada aan u sameeyay yaqashid kama shaqayn kartid la dhahay. Dad muslimiinta waxa u sheegaa meel kasta ay joogaan in cadaalada rabnaa do islaam lama ay jirto. Cadaalada rabnaa laba walaala iga xiran, wiilaan in la shamaanta la soo waday, mid kale hore loo xukumay, waalidki lagama wicin, wax laga waca ma jirto, qof lagala tashto ma jirto, waa la xukumay. Walaakiin maxkamaddu leeyahay imaada xataa waana la dhihi waaye. Kala wareegii waxbaa laga faa'iidaystay. Cadaalada lacag iyo xolba aana laga qaatay. Cadeemo badan haynaa. War yaa muslimle, yaa muslimle. Cali Maxamed Jiin iyo xildhibaan Maxamed Cumar, xildhibaan Aweys Maxamed Cumar yaa laga qabanayo. Xildhibaanada xoogga lagu soo doortay oo ka mid yahay. Dhibaatana haysato yaa muslimna. Aniga shaqadeydii waa laga kansalay. Subcaad meesha kitaabada aan jooga, kitaabada aan u sameeyay yaqashid kama shaqayn kartid la dhahay. Cadaalada rabnaa. Taliyaha nabi sugida mucdiin warbax laga soo gaar. Cadaalada rabnaa laga soo gaar. Taliyaha nabi sugida kulli gudoomiyaha gobolka kulli laga soo gaara. Cadaalada rabnaa. Waxaan anaga mujida waxaan ola aanayaa magaciisa waa yacni siyaasad. Anaga siyaasad kuma jirin. Shacab aan ahay, dad masaakiin aan ahay. Cadaalada rabnaa. Walaakiin maanta la soo qabtay, maanta la soo ciray. Wax walba dhibaato inoo la geysto dhibaato waxaan unaa cadaa goti Jilco hadda maanta lagu soo xiray. Cali Maxamed Jiin soo xiray, Aweys Maxamed Cumar. Cali Maxamed Jiin iyo Aweys Maxamed Cumar aan u xiran yahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ka codsanaynaa dembiyaal ahayn dushayna laga saaraa dhibaatana. Shabaabaa tiin aan loo yaa anaga shabaabaniin, dad shacab aan ahay shabaabaniin. Anaga shabaabaniin, anaga xeeraan ahay, anaga xeeraan ahay. Heershii aadan dheelaan ka tirsannahay qofkiina rabto xalashaan dheeraa loogu timaado. Anaga kitaabana waa sameeyaa, cadaalada u taaganahay. Waxaan yaa ilaa gudoomiyaha oo ka yimaado mucteliyaha nabad sugida gudoomiyaha warbax taliyana kulli ilaa madaxweyne Xashiim Xamuud. Waxaan ka codsanaynaa inay laga soo gaaraan. Cadaalada rabnaa, cadaalada rabnaa. Anaga siyaasad kuma jirno,
dad masaakiin ah aan leeyahay qabiil iyo qaraabo iyo dhibaatooyin lagu haya waxaan diyaar u nahay cadaaladda rabnaa ilaa aan ka tagi meel nimca jaama xasan oo 16 sano jira isla markaana degan magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar ayaa sheegtay in ay kufsadeen askar booliis ah waxaanay dalbatay cadaalad sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay xarunta xuquuqal insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland oo saraakiil ka tirsanay booqasho ugu tageen gabadha ayaa lagu sheegay in nimca ay sheegtay in laba askari oo booliis ah ay kula kaceen fal kufsi ah warka ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan waxay ka cabanaysaa in fal kufsi ah ay kula kaceen laba nin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliland kuwaasi oo magacyadoodu kala yihiin xasan ismaaciil gacmayar oo ah taliye qaybeedka degmada caynabo iyo mustafa yuusuf diiriye karaag oo isna ah askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliland xarunta xuquuqal insaanka madaxa banaan ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqday in cadaaladda la horkeeno askarta lagu eedeeyey kufsiga gabadha halkan waa suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee suuq Mugdi oo u muuqda dhul muddo hore laga guuray iyadoo geeska gees dadka taagan ay isku muuqdaan kadib dabkii xalay baabiyay suuqan oo ah kan ugu weyn gobolka Waqooyi Bari Gaaris maanta masaaibta dhacday waa mid koob loo eh hataa laba baag baagan darfaha isoo ka gugubtay waa aragnay asoo dowladda tolnida ka gugubtay waa aragnay laakiin tan maanta kusoo wareeg meesha waxay noqotay kuwa jacilma ku dheelay dadkii ganacsanaya baa ahaa suuq Mugdi maryaan ku haysta wareegsana banaanka iska fariisanay maasaka daa'ima saaka maqlay saaka daa'ima wax oo yaal adduun ma jirto kulli way gubat wax maanta amka la taagan waxa oo maxay gaari mise dabdamise oo noo imaadana ma jirto haddii waxaad ogaataa meesha waa lagu silcay maxay dowladdina wax war oo noo imaata la'aankan ma jirtay ogaanteeda xildhibaanka bartamaha magaalada Gaarisa Mr. Aadan Barre Ducaale oo booqday suuqan kadib dabkii xalay baabiyay ayaa ka hadlay baaxadda khasaaraha inta uu la eg yahay suuqu weynaa ee magaalada Gaarisa oo taqriiban ilaa iyo 2000 oo qof ay ka ganacsatay ganacsi ay ka sameynayeen ee u badnaayeen hooyooyinka magaalada oo caruurta magaalada lagu soo koriyey oo dhaqaalaha magaalada laf dhabar u ahaa ayaa xalay saqdi dhaxay ayaa la gubay saan ani aaminsanahay waa nasiib darro maanta inay hooyooyin fara badan guryahooda ay ku ooynayaan hooyooyin fara badan ay hantidoodii ay ku burburta meesha xildhibaanka Gaarisa ayaa dhanka kale ugu baaqay laamaha amniga gaar ahaan kuwa dambi baarista in ay si degdeg ah ugu howlgalaan si gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyay ama ku lugta lahaa dabkii xalay ka kacay suuq Mugdi suuqana wada ogtihiin 10 jeer 15 sano xilibaan aan ahaa waxaa la isku dayay mar in la boobo la qaato mar waxaa la damcay in gacanta la geliyo dad oo shacab oo private oo company ah 15 sano ayaan hortaagnaa marka hadda waxay egeenayto ay ku tashadeen labadii sanaba inay mar guwaan laakiin waa laga tashani dowladda waan la hadla maanta laga bilaabo waardiyaashii suuqa joogeen waa in degdeg lagu keeno qofkii ka dambeeyay suuq Mugdi sidii lagu guwey ninka u weyn ciidamada booliiska oo CID-ga ayaan maanta la hadlay Mr. Kinoti Mr. Ducaale oo ka hadlay nolosha kumanaanka qoys ee ku tiirsanaa suuqa oo maanta qaarkood ay caruurtooda wajahayaan nolol adag lagana yaabo inaysan haysan wax ay quutaan ayaa ka codsaday siyaasiyiinta culimada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida inay ka qayb qaataan caawinta ganacsatada suuq Mugdi uuna diyaar u yahay marka maanta dowladda waa inay tallaabo qaado dowladda sare waa inay tallaabo qaado anigana insha Allah sidii suuqa loogu gurmaday suuqii Hargeysa waa in suuqna loo gurmado oo dadkaneyto masaakiinta oo meesha degan oo caruurtooda ku korsanayeen dib bal suuqooda loo soo dhiso waa inaan raadinno ilaa 3,000 oo baati ah iyo baawgii iyo musmaarkii horta guri dib loo soo dhiso kabacdina Soomaali weyn iyo waddanka meel la joogo dhaqaalo la guro sidii bal dadkii wiilasha sharqaamaha ka gubteen
hooyooyinkii qudaartooda gubteen, hooyooyinkii dharkooda gubteen, hooyooyinkii meesha ay ku lahaayeen ganacsi fara badan oo ka socday dib loogu soo celin lahaa. Marka arrinkan waa arrin xanuun badan.